السلام عليكم اسكسو نخد وناكسن ما انتي تو حاربي ان حواير ان كهدلو ان عشرة دي ايانتان ان خاتي او صومالي اها ما داما هادو جعلها دي وقتي ان الله خد جعلها ان برتم فانتي ان عيالك سي والله عمل او هالله مرة وان سي قفوين او شرف او هالله ربا او مرتد اسم يا مرتد وارادين ان مرتد مشين او قدرتبو هادو حتى ان رقش ان الله قد برن حتى وبرن انا ما انتي تو waxaan rabay inaan ka hadlo saddex bilood ugu dambeeyay horta adii shan bilood hadda wax barnaaya saddex bilood ugu dambeeyay waxaan soo akhrisanayaa naxwihii Soomaaliga naxwaha af Soomaaliga waa sagaal qayb marka sagaalkii qayb haddeertan toddoba soo dhameeyay waxa ay hartay laba qayb ay hartay een waxaan soo akhristay qodob waxaan soo akhristay noun waxaan kale to een lii akhayn een aan soo dhameeyay magac magacyaal fal fal kaabe een meleeya tilmaame marka hada wax yar ay haray meel fiican aan maraya marmar waxa laga yaaba inaanan cashar xog aanan saarin oo laga yaaba marka qaar in xitaa cashar la isii laba usbuuc amal aan la maqnaado aan sidii laga rabi aan u diyaarin een marka meel fiican hada i maraya so far so good awl sugan ayaan een soo dhigtay waxaan kale too soo akhristay buug ugu yaala sugan waa soo akhristay een mahmahayo aad u farabadan way jiraan oo ayagana meel aan ku qoray oo inkastoo aan isticmaalin waxa daa baratid ina isticmaashida la rabaa Soomaahan oo dadka aan kula hadashid kuma hadlo ma isticmaal inta badan laakiin simaanta mahmahaydi la isoo dhiga mid ka mid ah duqaf uu sheego I know macnaheeda iyo waxa laga wado iyo meesha ay ku haboon tahay mahmahda in la dhigo sababtoo ah mahmah een ma aragtay adoo meel farxad la joogo oo kale taa waxa filido kale to een dad waxa jiro markay halayaan ba automatic ah oo Soomaaligis u yaqaanaan ayaabaysid oo mahmahda meesha ku haboon tahay dhigaay wax yar taa hadii la halka taa mahmahay gelinaan fante wa OG dadkas dadka waaweyn ku waaye marka aan haddarta meelaha la dhiga mahmahayada waa bartay oo meel khaldan ma umaleenaa intaan bartay inaan meel khaldan dhigaayo ma umaleenaayo meel fiican ee mareysa wallahi am like hadreemaya in en marka aan akhrisanaayo casharadaan oo kale to en habeenkii oo kale marka aan intaan seexan oo kale daatimina laga yaaba inaan buugeyga kala furo oo casharada hore ta aan akhriyo oo aan magac en magacyaal adiga hadartan marka luqad la baranayo hada luqada uu ku hadli kara laakiin se een luqadeeda hadii la idho hada waxyaabahan aan ku hadlaysid een hada daa ilaahdo kale magaaladan waxa la dhahaa Nairobi okay magaaladan waxa la dhahaa Nairobi okay Nairobi magac een gaarmiya masaa magac guud hadii lagu weydiyo oo kale hadertaan inaad ka seenaa laga yaaba laakiin luqadaad baad qaan oo ku hadlaysa laakiin hadii naxwihi wax kamida laga weydiyo waa ku hadli kara waaridkaaga ka dhaxashay naxwiya dib waxa laga weydiyo aadan ka seen marka hada naxwihi meel fiican u imaraya so far so good wax yaraan ii haray soo markii aan naxbaha dhameeyo boorna ku dareen horta naxbaha markii akhrisanay caajisa iga fuulay waan ay 10 en len iso diraya 10 kisana u dhigeysanaya ma qoraayo en xoog ma saarayo adiga waxa dareemaya inaanan like naxwihi ku daalay ma fahanta in aad in shot naxwihi ku daalay waxa rabay mahmahayo in mar la soo galiyo een hal xaraale waxyaabo saan ee fanfan eh laakiin si waxaan ogaaday oo isku programi hadana hadii aan naxba haddeen xog aan saarin meesh aan u socdo in aanan gaarin luqada daart ina baratid meesha u socotid inaad gaarin hadaan naxbi xog aad saarin marka hada he wa iman ana iman ay suq wax yar marka naxwihi hadaanan xoog saarin aan ma gaarisid meesha u baahneyd luqada hor markii aad rabtid inaad ka sameysidna kama sameeyneysid so naxwihi hadartan wax yar iga haray waxaan yarka had markuu ii dhamaado ani mahmahayday waxyaaba fanfanka ay iska jecelahay laakiin si waxaan ogaaday naxwaha laantis inaanan horumar gaarin luqadeeda si heerka aan karbi inaysan ii gaarin naxwaha laantisa marka mahmahayo waxa jiray ayantan in yar oo aan meel ku qoray maahan inaanan ka seen oo waan ka saaya mahmahaydaas waligeey soo maqlaayay laakiin se macnaha mahmahaydaas aan u fiirsanayay so I was like mahmahadan maxay dadku saan u dhahan maxay ka wadeen markay saan dhahan waaya loo isticmaalaa inta badan haddana
marka fiirsid mahmahdi waxay leedahay negative aspect wax aan ma aragtay togan oo adiga aan wanaagsaneyn aad ka dheehanaysa inuu ku jiraan wayba tahay ba kama dheehanaysa lak way tahay wax waxa waa negative ah waaye oo positive dhanku uma dhawa wax negative inayn wax baad dareemi kartaa hadartan meeshaaneeto aan mahmah igu qoran waxay leedahay in doqo in ninkii laga raayay ayaa raali noqon la dhaha ninkii laga raayo dagaal oo kale haddii aad isagaal ama way isku dhaceen xurugu fa dhex martay hadal iyo wixii iswadaarsadeen dadku way isku dhaceen marka hadhowto kale ta qofku u imaatay waxa ku dhahay walaalo raali noqo shalayto hadalkii saan isaan aan iri waan ku qaldana in wax wanaagsan ma aheen iga raali noqo walaalo markaas aad wuxuu ku yiri ninkii laga raayay ayaa raali noqo lagu dhahaa marka waxay ku tusinaysaa mahmaayada Soomaaliga qaar xitaa in ay waxay ku tusinaysaa in negative aspect ay ku jirto mahmahdi oo wax negative ay too aan wanaagsaneyn oo islaaxdii iyo wanaagii iyo bulshada dhaqankeedii iyo dadka inay heshiis iyo wanaag nidaam wanaagsan dadka dee ma la kala maarmo Soomaan maanta hadii xitaa la isku dhaq ma la kala maarmo still dadku isku baahanayaan marka qofkii qaldamay inuu qofkii kale u imaado dhaw walaalow raali noqo waxay ku tusinaysaa qofkan inuu yahay qof gees ah qof karti leh qof wanaagsan oo dadlema leh oo shakhsiyad wanaagsan leh ay ku tusinaysaa markaas wuxuu leeyahay qofkii qofkii laga raayay ayaa raal noqon dhahaa marka waxay meeshaas aan mahmahayadan mahmahay badan oo negative waaye oo intaan anoo meel ka akhrinay mahmahay aan meel ku qoray aan negative aan ku qoray proverbs negative proverbs aan ku qoray sababtoo ah dad waxaa jira waxa sidee yihiin u qaato mahmah ee maqalayaan mahmahda ma mahmah Soomaaliya Soomaalida wax been way sheegtaa may dhahan laakiin si been kuwa mahmahaan waxa laakiin ka dheehanaysa mahmahayada been mahmahaya been ah oo adiga aan wanaagsaneyn oo negative ah in lagu mahmaaho oo sali raad bi aan lahayn hee hooy macaan hayba ku imaanaya marka mahmah Soomaali markii aan maqashid haddii ay negative tahay waa negative ha qaadanin siday tahay ha u qaadan mahmahdaas mahmahayadan dadka naga aan ka dhaxalnay awyaashanadan ka dhaxalnay dhaqanka naga waa kankan waay no way haddii ay tahay mahmahdi mahmah hormarkaaga dhibaato u gaarsiinaysa mahmah dadka iyo bulshada dhexdiisi dhibaato keenaysa mahmah xun waay mahmahdaas bartida looga dhaqaaqayaa sababtoo qof haduu raali noqo ku dhaho oo ku imaado ku dhaho walaal raali noqo wax ka weyn raali noqon ma jiraan I don't know like hadal la isku qabtay iyo wax yar oo simple ah qofka dukaan raali geliyo waa inaad raali ahaanshadii waa inaad qaadataa ma ahan inaad mahmah yar oo maaragtay qof asaga dhanba negative uu waadahay inaad jeeb aad kala soo baxdo dhahdid oo ninkii laga raayaa raali noqon lagu dhahaa marka mahmahayada meel aan ku qorqoraa one day anoo naxwii dhameeyay anigoo waxyaabo badan oo luuqada ku saabsan bartay ayaa insha Allah arki doonaa waana rajaynayaa inaan gaaro heerkaas videoyashan haddirtan aan duuba YouTube-kii aan gelinayana waxaan rabaa 3 san kadib ama 4 san kadib inaan dib u eego oo aan dhaho jaani aad u qurux badan ayay ahayd safar dheer oo wuxuu ahaa dee laga yaabo iyo progresskii aan sameeyay iyo waxyaabihii ii qabsoomay iyo heerarkii kala duwanaay aan maraayay marka aan luqada baranayay oo dhan ayaan rabaa inaan videoyashan ay tahay inta dib ugu laabto aan ka dheehdo ama aan had Soomaali hadu ii gimbiye san ma Soomaali ku barnaay oo ka khayra idinku dhaafay wiilkii yar ka xeelinaayo wiilkaan yarka intuu hurdamaana intuu soo jeedo ani asaga ma kala harno ma garatay farq uusan iigu dhaganyahay so I have to go inaan la hadlaa rabaa waqti la qaato cunugay yarka ah khayra idinku dhaafay take care.